waxa waa run way jirtaa wax loo ballan qaaday iyo wax aan gacanta ka gelinay way jiraan kulli anaga xafiis ahaan wixii aan ugu talagalnay walow bilada iyo barnaamijyo gaar oo dhalinyarada kalena waa maaragtay tusaale soo hawshan ugu noqoto aan ku dhiirigelin oo sameyn doona ay jiraan wixii lacag aan ugu talagalnay xafiis ahaan aan ku wareejinay daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka tus barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Cumar Ziyaad Ibrahim Nuur oo aan ka wareysan doono waxqabadka wasaaraddaas iyo xaaladda guud ee dhalinyarada Soomaalida deegaanka waxaan kaloon ka wareysan doonaa dhacdadii maalintii dhaweyd ee Guuleed Ibrahim oo bajaajkiisa hooyo Soomaaliyeed lacag ugaga tagtay kadibna guuleed uu hooyadaasi inta raadiyay lacagtii u celiyay mudane Cumar ku soo dhawow barnaamijka tus waan dhawahay aad u mahadsantahay Cabdiraxmaan waa tahay mudane marka hore aad baan kaaga mahadcelinayaa sida sharafta leh ee aad nooga aqbashay wareysigan maanta adiga mudan inta aan u guda gelin waxqabadka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha bal marka hore wax yar ma nooga sheegi kartaa dhacdadii maalintii dhaweyd iyo arrintii guuleed iyo doorka aad ka qaadateen ka maamul ahaan gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha bismillahir rahmaanir rahiim haddii aan waxoogaha ka hadlo dhacdadii maalinkii dhaweyd ee hadda weydiisay Cabdiraxmaan waxa weeyaan kulley guuleed waa wiil 19 jir ah oo ku dhashay magaalada Jigjiga kuna barbaaray magaalada Jigjiga waxa weeyaan dugsigiisa hoose iyo dugsiga sare iyo dugsiga dhexe dugsiga sare magaalada Jigjiga ku dhameystay kadib wuxuu ahaa wiil jaamacadda Jigjiga University qaybta engineering college-ka arday ka noqday waxa weeyaan waa wiil agoon ah oo la dhashay 6 caruur ah kulley hooyadii umba nool aabihii muddo dhowr sano ka hor ayuu geeriyooday jaamacaddii markuu galay noloshii qoyska oo waxa weeyaan ku tiirsanayd bajaaj uu ku shaqeeyo oo xaafadu ay lahayd ayaa waxa weeyaan ku qasabtay inuu waxbarashadii drop out uu noqdo ama intuu looxtuuro uu maaragtay qoyskooda noloshooda suu waxa weeyaan wax uga qaban lahaa inuu bajaajtii ku shaqeysto kadib waxa weeyaan wiilkan maalin dhaweyd waxaa dhacday hooyooyinka ka mid ah oo contract intay ku soo raacday lacag ku dhow 300 oo bir oo Ethiopian birka ah inay waxa weeyaan ku dul ilowdo markii ka degtay waxoogaha kadib markii hooyadii ka degtay oo suuqa galay iyadoo cid kale la raacin muddo markuu socdo meel ku baarki gareeyay xagga dambe lacag saaray dib uu fiiriyay wuxuu arkay alaab saaran xagga dambe oo bac ku jirta kadib markuu fiirshay waxa noqotay lacag wuxuu xaqiiqsaday hooyadii iyo inama la socday hadda wax yar ka hor uu dejiyay inay lacagtan iyagu kaga tageen meesha kadib wuxuu sameeyay goortuu ku dejiyay maadaama uu garanayay oo meherad farmasiya ayay ahayd dib uu noqday goobtii uu tagay waxa weeyaan hooyadii oo meesha daawo ka iibsanayso markaa gashay isla markaana markay meesha gashay xaqiijisay inay lacagtii wadanin oo xaalad adag oo xaalad cakiran gashay ayuu meesha saa u istaagay hooyadu marka way wareer baa ku dhaco meel baa la yar fadhiisiyay farmasigii dhexdeeda saadu meesha u galay buu gabadhii farmasiga wuxuu weydiiyay qof dumar ah hooyo alaab igu dulilowday meesha maad ku aragtay kadib gabadhii waa farxaday waayo hooyadii way ku ogeyd wareerka iyo waxa weeyaan xaaladii ku jirto adu sidii buu lacagtii ugu ceshay duqdii hooyadii ahayd oo gacanteeda waxa weeyaan saas lacagtii ay ku gashay marka inta badan waxa si gaar ah xiisayn u yeelay hawsha uga dhigay dhalinyar meesha joogto hooyada dawaqi iyo xaaladii ku dhacday goobjoog ka ahayd baa ki yaraan nasiib markuu soo noqday isagoo lacagta wada Guuleed Ibrahim ayaa clip yar bay ka duubeen oo eventigii meesha ka dhacay soo waxa clipkii markuu suuqa galay kadib waxa weeyaan inta badan social media saa looga ogaaday annaguna ka xisaab marka idinku social media had markaa ka ogaateen of course social media markan saa ugu ogaanay waxaanu sameynay inaanu raadino Guuleed nasiib wanaag
wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hadda waxay ku guda jirtaa tartankii ciyaaraha deegaanka goboladiisa iyo maamul magaalooyinkiisa ayaa ka socda magaalada Jigjiga. garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga ayaa xaafaduna jaar la ahayd nasiib wanaag oo waxa weeyaan waxay noqotay xaafad aan jaar nahay. wiilkii waan u tagnay sidii baan anagu kula kulannay muddo 10kii subaxnimo meelahaas ay ahayd dhacdada markay dhacday anagu meelaha 12kii markay duhurnimo ayaan la kulannay kadib xaaladiisii iyo marxaladiisa anna waxa weeyaan soo wax u dhacay wareysanay kadib waxa weeyaan saacada wixii ka dambeeyay waxa bilaabmay in meediyaha oo dhan wiilkii maaragtay hawsha si looga wareysan lahaa aad loogu mashquulay waan la kulannay hawsha uu sameeyay waxa weeyaan ku amaanay annagana farxad bay noo ahayd oo dhalinyaro waliba maaragtay bajaajlayaasha oo waxyaabo badan oo munaasab ah in laga sheego in wiil dhalinyar ah oo dhalinyarada maaragtay lagu tilmaamo dhalinyaro da'yaro iska wada qalqaaliya wax kasta samaysa mararka qaarkood dhibaatooyin bay dadka u geystaan la yidhaa nin ka mid ah inuu ficilkaa wanaagsan sameeyo waan ku dhiirigelinay hormuud hawshii maaragtay dhalinyarada inuu hormuud ka noqday ayaan anagu isla aqoonsanay sidii baana xukuumad ahaan ku qaadanay hawshana waxa weeyaan inaanu ilaa hogaaminta u sarreysa si uu maaragtay dhalinyarada kale tusaale ugu noqdo inaan u geyno aanu ku hawlgalnay ma jiraan kolley social media dadku waxyaabo badan bay isla dhex maraan abaalmarin ma jirtaa aad u ballan qaadeen wiilkaas ka maamul ahaan waxa waa run way jirtaa wax loo ballan qaaday iyo wax aan gacanta ka gelinay way jiraan kolley annaga xafiis ahaan wixii aan ugu talagalnay walow bilada iyo barnaamijyo gaar oo dhalinyarada kalena waa maaragtay tusaale si ay hawshan ugu noqoto aan ku dhiirigelin oo samayn doona ay jiraan wixii lacag aan ugu talagalnay xafiis ahaan waanu ku wareejinay sidoo kale xukuumad ahaanna kolley saad la socoteen shalay waxa weeyaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaanu la kulansiinay iyadoo dhiirigelin isaga iyo hooyadii oo waxa weeyaan deeqa daahir ah sababtana u ahayd wiilkan inuu ficilka wanaagsan uu sameeyo madaxweynuhu la kulmay waxa fiican ay sameeyay wiilku ku amaanay hooyaduna sida wanaagsan ay u tarbiyadeysay wiilkeeda ayaa waxa weeyaan uu ku amaanay sidaas oo kale kolley ma aha markii ugu horeysay wiilkani uu alaab cisho waalidkiisu markasta dardaaranka uu siinayay wax aadan lahayn inaadan taaban marka alaabo hore haba yaraadaan oo hadda ka hor dad saa ugu dul iloobay uu cishay way jireen marka madaxweynuhu la kulankii uu la kulmay wanaagga uu sameeyay iyo wanaagga qoysku guud ahaan lagu soo tarbiyadeysay uga mahadnaqay waxbarashadii maaragtay uu joojiyeyna maadaama uu isku wadi kari waayey qoyska noloshooda si meel loo saaro xukuumad ahaan waxaanu isla qaadanay hawsheediina ku guda jira in gaari yaro bas ah inta loo iibsho qoyska biilka xaafadda si maaragtay meel loo saaro gaariga loogu shaqayn doono isagana maaragtay waxbarashadiisii uu ka maaragtay uu jaray in dib ugu noqdo kulley jaamacaddii waan la xiriirnay wayna aqbashay hadduu la yiraahdo haddana muddo dhowna inuu xaroodo waxbarashadiisii dib u bilaabo sidoo kale waxaan waxa weeyaan iyadana abaalmarintiisa qayb ka ahayd in dhul xaafadooda maaragtay hadda mustaqbalka deganaansho u noqoto in maaragtay la siiyo kulley maalmahan waan ku guda jiraa hawshii xujadii iyo inaan hawlihii u dhamaystiro insha allahu tacaala maalmahana labada hawlood ee gaariga iyo tan dhulkaba iyadoo dhamaystiran kulley meediyaha waan la wadaagi doonaa marka xukuumad ahaan wiilkii waxbarashadiisa lagu ceshay qoys ahaanna waxay noloshoodii si ay iskugu filaadaan wax qoyska nolosha si joogto ah wax uga qaban kara ayaanu samaynay dhul ay degaan oo hadda waxay degan yihiin xaafad yar oo iska ciriiri ah oo saa u sii weyneyn dhul ku filaado 500 oo kilomitir ah kaana in la siiyo waxa weeyaan oo lagu guda jiro maanta maalin shaqo maadaama inaan ahayn way dhammaan lahayd insha Allah inay bari gabi ahaanba hawsha dhulku dhamaatan rajaynaa maasha Allah waxaan filayaa inay dhiirigelin u noqon doonto dhalinyarada kale ee deegaanka waa tahay haddaan u soo dhaadhaco dhanka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo adigu aad madax u tahay bal wax ma nooga sheegi kartaa xaaladda guud ee wasaaradda kulley wasaaraddan dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanku waxay ka mid tahay wasaaradaha soo jireenka ahaa waxa weeyaan qaab dhismeedka dawliga muddada uu jiray isbedeladii kala duwanaa ee dalka Itoobiya ka dhacay iyo deegaankaba waa qaab dhismeed ahaan wasaarad soo jirtay ahayd
shaqada ugu muhiimsan ee inta badan waa asaasan tahayna waxa weeyaan sida magaceeda ka cad waa laba hawlood oo kala ah waxa weeyaan hawlaha dhalinyarada la xidhiidha oo waxa weeyaan si loo helo dhalinyaro anshax iyo adaab wanaagsan leh waxa weeyaan si loo helo jiil deegaanka iyo dalka lagu halayn karo oo aqoon iyo karti iyo anshaxba leh ayay waaxda dhalinyaradu ka shaqaysaa sidoo kale waxa weeyaan dhalinyarada baahiyahooda oo kow ay ka tahay waxbarasho wacan inay helaan inay u aragto xuquuqda ay ku lahaayeen hadday noqoto dhaqaalaha arrimaha bulshada iyo hawlaha kaleba ay qaybtooda ka helaan ayay waaxdaas si guud ahaaneed uga shaqaysaa xuquuqda iyo xaqa ay dhalinyaradu lahayd bay waaxda ka shaqaysaa waaxda kale ciyaaruhuna waxa weeyaan guud ahaan ciyaaraha kala duwan maaragtay si loo heli lahaa dhalinyaro maskaxiyan iyo jidh ahaanba dhisan isla markaana waxa weeyaan ciyaaryahanno xirfadda maaragtay ku takhasusaa si loo helo ayay ka shaqaysaa kolley hadda waxyaabaha xiisaha gaarka deegaanka kale waxaa kow ka ah tartanka ciyaaraha oo ah kii sideedaad ee deegaanka hadda ka socda oo waxa weeyaan ay u ballaaran tahay kubadda cagtu waxaa ku jira ciyaaro kale oo kolley kala duwan oo waxa weeyaan su'aalaha laga yaabo hadhow inaad weydiin doonto hadda aan waxoogaa isa sii raacin tartanka sideedaad waa wareegii sideedaad ee hadda la qabto sanad kasta waa la qabtaa waxaa kasoo qayb gala 11 gobol ee deegaanka ka kooban yahay iyo 6 maamul magaalo oo inta badan caasimadaha gobolada u badan waxay kaga soo qayb galaan ciyaaro kala duwan hadda ka hor saddex ciyaarood ayaa lagaga soo qayb galin jiray oo u badnayd kubadda cagta kubadda laliska iyo waxa weeyaan ciyaaraha fudud oo iskugu jira orodadii iyo bootintii sanadkan waxaa intaas dheera ciyaar dhaqameedada oo shaxdiiba qayb ka ahayd sidoo kale waxaa ku jiray ciyaaraha waxa weeyaan dadka baahiyaha gaarka qaba dadka waxa weeyaan maaragtay aan niraano inagu ilxaad kala iyo dadka maqalka dhibka ka qaba labaduba qayb bay ka ahaayeen ciyaaraha tartanka sideedaad oo ciyaarihii hore way kaga duwanayeen labada qodob iyo qodobkii kale dhaqanka ah ee shaxda marka guud ahaan ciyaarahan xiise gaar ayay leeyihiin deegaanka waa ciyaaraha ugu xiisaha badan marka tartamada kala duwan ee la qabto ayay qayb ka tahay ciyaartan sanadkanna waxaa kasii duway oo sanadadii hore kaga sii duwan tahay waa markii ugu horreysay ee si toosa ciyaarahan in goob kasta looga daawado oo live transmission system aan keenno annagoo waxa weeyaan khibraddii aan kasoo helay wadanadan aan jaarka nahay kolley somaliland iyo soomaaliyaba ciyaaraha marka la qabanayo live baa loo sii deynayay ciyaarihii somaliland baan ka qayb galay muddada markaan aragnay waxay nagu dhiirigelisay inaan annaguna live si loogu daawan lahaa ciyaarihii deegaanka aanu ka dhigno si wanaagsanna way u socdaan hadda tartankii afarta waxa weeyaan afartii ugu dambeysay ayaa berri ciyaartu hadduu la yidhaahdo tii maaragtay koobka in loogu fadhiisan lahaa berri dhici doonta gelinka dambe berriya saa dambe ay dhici hadduu la yidhaahdo sabtidii axadda soo socotana adoo axaddiina soo gunaanadna ayaan ku tala jirna hadduu la yidhaahdo marka labada waaxood saasay kala yihiin wasaaradda shaqada ay haysana waxa weeyaan guud ahaan ciyaaraha kala duwan si kor loogu qaadi lahaa ciyaaryahano ku habboon ciyaar kasta loo heli lahaa iyo maaragtay dhalinyaro anshax iyo aadaab iyo aqoon iyo karti leh si loo heli lahaa iyo ka shaqaysa inta badan wasaaradaha markaad fiiriso ahmiyad waxaa aad loo siiyaa wasaaradaha sida dhaqaalaha iyo beeraha iyo dhanka dhalinyarada xoogaa waxaad moodaa in budgetka ama qoondaynta markay noqoto aynan ku filnayn inta badan oo aan ahmiyad gaara la sii siinin marka dowlad deegaanka bal wax yar adoo noo soo koobaya budget ahaan xaggee baad kaga jirtaan deegaan ahaan ba idinku filan yahay budgetka laydin siiyo ama qoontada laydin siiyo si aad dhalinyarada oo muhiim ah oo wada ognahay inay tahay lafdhabarta bulshada aad maaragtay wax ugu tartaan marka la yidhaha miisaaniyad si guud ahaaneed baahida bini'aadamku way badan tahay dhaqaalaha lahayana uu kooban yahay mar hadday baahidu badan tahay dhaqaaluhuna kooban yahay kolley way adag tahay mar kasta wax kugu filaada 100% in la helo way adag tahay laakiin marka loo fiiriyo muddadii hore ee wasaaradda qaabka loo eegi jiray ama miisaaniyadda loo qaban jiray isbeddelku muddada uu dhacay isbeddel weyn ba si guud ahaaneed ka jira oo waxa weeyaan miisaaniyaddeeda sidii hore si ka duwan lacag wanaagsan baa loo qabto wasaaradaha kaabayaasha horumarinta ka shaqeeya marka laga yimaado wasaaradaha waxa weeyaan adeega tooska ah bixiya ama arrimaha bulshada iyo hawlaha la xidhiidha ayay qayb ka tahay marka dhaqaalaheeduna hadda miisaaniyadda loo qabtay miisaaniyadii hore loo qaban jiray aad bay uga badnayd taas oo inta badan loo qabanayay ama ha noqoto mashaariico dhalinyarada lagu horumarinayo
ama kaabayaasha dhaqaale ee wasaaraddu u baahan tahay hadday noqoto xarumaha dhalinyarada waxa weeyaan waqtiga inay ku qaataan ay tahay iyo goobaha ciyaaraha ay kala duwan marka sanadkan marka loo fiirsho iyo sanadkii horeba way ka fiican tahay muddadii hore laakiin wax nagu filaada waxa weeyaan dhaqaalaha Itoobiya maalinka uu ka baxa darajadan hadda uu ku jiro ma filaya wax nagu filaada in la heli doono laakiin hadda si guud ahaaneed miisaaniyad fiican baa loo qabtay marka sanadadii hore loo eego haddaan ku bilaabo dhanka garoomada saan wada ognahay si tayada ciyaartooydu u horumarto waxaa muhiima in la helo garoomo tayo leh oo qalabkii uu u dhammaystiran yahay marka laga reebo garoonka jigjiga magaalooyinka waaweyn waxaa la oran karaa ma laha garoomo noocaas oo kale ah arrinkaas maxaa idinka qorshaysan mudane garoomo marka la yidhaa garoomo caalami ah guud ahaan dalka Itoobiya oo FIFA ama CAF ay aqoonsan tahay dalkuba mid kaliya uu leeyahay laakiin garoomada haddana darajada labaad soo gala marka dalka guud ahaan la eego dhowr iyo 10 ayuu guud ahaan dalku leeyahay marka deegaankeena la eegana kulli garoonkan jigjiga ee hadda cagaaran ee lagu ciyaaro hadda ciyaartoyda tooska uga socoto kasoko waxaa jira waxa weeyaan garoomo hadda dhismaha aan wadno oo waxa weeyaan sanadkii hore qaar aan bilownay iyo kuwa hadda sanadkan aan ku guda jirno oo waxa weeyaan godayimka ku ka socda waxaan bilownay sanadkii hore sanadkan waxa weeyaan waxaan qorshahoodii iyo design-koodii dhamaystiray oo hadda dhismihii inuu bilaabmo kaliya aan sugana waa dhagax buur iyo qabri dahar inaanu ka dhisno kan jigjiga oo kale laakiin inta ka soko guud ahaan marka la eego waxa weeyaan deegaanka iyo dalkuba goobaha ciyaaruhu waa gooba waxa weeyaan standardiga iyo waxaan aan lahayn laakiin goob ahaan way u jiraan oo dhalinyaradii goob ay waqtigeeda ku qaadato ama ciyaaraha ku ciyaarto ayaa jira sidoo kale waxaa muddadan u dambeysay jira oo waxa weeyaan Etoobiyana ay hadda ku dayasho deegaanka in lagaga dayda ay isla wada qaatay garoomada yaryar ee ministeriumada cagaaran ee shacab ay maalgeliyaan taas oo Itoobiya guud ahaan marka la eego goobaha ciyaaraha waxaa maalgeliya dadka ciyaartooyga ee dhaqaalaha hela kaliya laakiin qof dhaqaale yar oo kooban haysta inuu iska maalgeliyo ciyaaraha qayb goobaha ciyaaraha way adag tahay deegaankeena laakiin imka magaalada jigjiga kaliya 27 garoon oo kuwa yaryar cagaaran baa ka jira inta badan deegaanka marka tagtana caasimadaha gobolada inta badan way leeyihiin qaarkood tuulooyin baad ugu tagi garoonka cagaaran oo qof shacab intuu ka sameeyay shacabkiina maaragtay dhalinyaradiina iyagoo lacag bixinaya walow ay lacagtaas ku culus tahay ay ciyaaraan marka taas ma la shaqaysaan oo ma ka caawisaan oo ma u fududaysaan inay garoomadaasi furaan hadday noqoto dhanka sharciga hadday noqoto dhanka ileen waa in xeerar la raaco marka la dhisayo garoomada noocaas waan la shaqaynaa kulli hadday noqoto sharcisiinta iyo hadday noqoto maaragtay inaan ka taakulayno hawlaha kale inooga baahan yihiin walow ay adag tahay marka dabciga deegaankeena la eego in dhul si fudud lagu helo oo qofkii maalgeliyaha ah dhul bilaasha dawladdu ay u diyaarso laakiin goobaha qaarkood waxa way jiraan oo dhulka laftigiisa in dawladdu ay maaragtay ay siiso wixii kale shuruuc ay looga baahan yahayna kulli taakulaynta iyo ku dabagalkaba labadaba waanu sameynaa mar walba waxaan aragnaa tartamada kubadda cagta oo aad loo xiiseeyo maxaa ku dhacay tartamada kale sida kuwii aad ka dhawaajisay kubadda kolayga iyo laliska iyo orodada iyo maxaa loogu soo gudbin waayey sida kuwa kubadda cagta loogu soo gudbiyo si dadku ay u xiiseeyaan waa runtaa kulley waxyaabo markastana xadidaya ayaa jira kubadda cagtu waxay kaga duwan tahay goobta ay lagu ciyaarayo waa goob waxa weeyaan garoonkan hadda magaalada jigjiga inaanu soo gudbinana kulley awal waxaan soo gudbinanay wax la duubo oo la soo daayo ama laga yar falanqeeyo mooyaane system life waxaan soo deynaa ma jirin hadda markii ugu horeysay inaan ku guuleysano inaanu sii deyno kubadda cagta annaga waxay noo ahayd farxad iyo maaragtay shaqo fiican oo qabanay laakiin inaan goobihii kalena ka soo gudbino waxay u baahan tahay infrastructure-ka ama goobihii wixii laga soo gudbin lahaa hadday noqoto in goob kastaba systemkii internetka la wada gasho in goob kasta lightkii iyo wax kasta loo dhamaystiro marka maadaama sanadkii ugu horeysay aan hawshan isku daynay ay ahayd muddo yar oo tartanka inaan ku qabanno ay ahayd aan kamanaan gaadhsiin laakiin insha allah waxaan rajaynaynaa haddeed cashir baanu ka qaadanay markii ugu horeysay siideynta barnaamijkan aan sii deyno inaanu goobaha kalena aan infrastructure-ka ama kaabayaasha kale hadday noqoto lightka internetka waxyaabihii kale intaan u dhamaystirno waxa weeyaan aanu soo dayn doono laakiin ciyaaraha si guud ahaaneed kulley
nature-ka ay leeyihiin marka dunida la eego inta badan waxoogaha Maraykanka iyo meelo ka yar duwan way jiraan oo ciyaaraha kubaddu xiisaha ay ka leeyihiin ciyaaro kale oo ka sarreeya ay jiraan laakiin dunida si guud ahaan ciyaaraha kubaddu xiisaha ay leeyihiin deegaankana qayb ka tahay oo xiisahaasi waa xiisaha dunida ka wada jira ayuu qayb ka yahay laakiin qaybaha kalena inaan kor soo qaadno kulli dadaalkeeda waan ku jiraa haddaan wax kaa weydiiyo doorka gabdhaha marka dhalinyaro laga hadlayo dabcan waa wiilal iyo gabdho ma jiraan mashaariic u gaar ah gabdhaha hadday noqoto tacliinta ciyaaraha iyo wixii la midka kulli wasaaradda dhalinyarada marka la yiraahdo dhalinyaradu waxay ka kooban tahay labadii qaybood hadday noqoto dhalinyarada ragga iyo dumarka labadaba waajibna wuxuu naga saaran yahay haddii horumarinta dhalinyarada noqoto iyo hadday noqoto waxa weeyaan ciyaarahaba in maaragtay kaalintii haweenka sideeda loo helo marka waxaa jira mashaariicahan inta badan ciyaaraha markay noo nimaado projectyo ayaa jira oo da'yarta iyo da'da dhexe iyo 20 jiradaba loo qabto walow sidii loo baahnaa aynan ahayn laakiin haddana gabdhuhu waxa weeyaan way jiraan oo kubadda imika cagta gabdho projectya way jiraan oo ilaa dhowr iyo 40 gabdho gaadhayo oo muddo dhaweyd aan bilownay waxa macallimiin u ah kulley dhaqanka Soomaalida waad garan macallin nin ah inuu tababaro waxa weeyaan way adag tahay marka gabdho macallimiin oo xirfad leh ayaan u tababarnay laba gabdhood oo macallimiinta guud ee ardayda tababara ciyaartooyada kala duwan qayb ka ah ayaa jira marka gabdhaha waxa weeyaan haday noqoto kubadda cagta orodka iyo waxa weeyaan ciyaaraha kale fudud oo bootinta haday noqoto iyo basketballka iyo volleyballka walow kuwaas ay ku yar yihiin oo aynan saas oo si dhaqdhaqaaqoodu hoos u dhac ka jiro hadda isleenahay waa qaybaha u baahan dhiirigelinta in la siiyo laakiin waa laga qayb geliyaa sidoo kale qaybta dhalinyarada horumarinta haday noqoto mashaariicaha iyo wax la qabanayo markasta waxa weeyaan si gaar ah sharciga guud ee dalka Itoobiya marka la eego haweenka wuxuu si gaar ah u siinayaa hawl kasta la qabanayo inay minimum 30% iyo wax ka badan ay ka helaan tusaale haddii shaqo abuur la sameynayo dhalinyarada shaqo abuurka loo sameynayo waxaa qasab ah 30% waxa weeyaan 30 iyo wax ka badan inay haween noqdaan haddii kale mashruucaas ma hirgalayo marka qayb bay ka tahay haweenku qayb bay ka yihiin in la horumariyo waana qaybta ugu muhiimsan ee u baahan haddii haween la horumariyo waxaan aaminsanahay in guud ahaanba dalka iyo deegaankuba horumar wanaagsan uu samayn karo dhanka dhalinyarada naafada hadda wadamadan hormare anagu aan ku noolahay waxaa inta badan loo fududeeyaa adeegyada ay u baahan yihiin si ay bulshada ula jaan qaadaan wax gaar ah oo aad iyaga u qabataan ma jira dhalinyaradaas kulley waxa weeyaan dadka baahiyaha gaarka qaba wasaarad ahaan si guud marka la yiraahdo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqaalaha ayaa hawlaha dadka si gaar ah uga xilsaaran laakiin annaga waxa weeyaan markaanu eegno qaybtii dhalinyarada hadday tahay cid waxa weeyaan baahi gaar qabta iyo dhalinyarada caadiga waajib baa naga saaran si aan taa u gudano kaalintii loo baahnaa dadka baahiyaha gaarka qaba guud ahaan hadday noqoto adeegyada kala duwan ee wasaaradaha guud ay bixiyaan iyo xafiiska iyaga sidii loo baahnaa ugama helaan laakiin waxaan ku dadaalay ugu yaraan doorkan inaanu qayb ka gelino kulley waan ku soo diri doonaa sawiraanta iyo waxa weyn muuqaalada dadka baahiyaha gaarka qaba labada qaybood aan doorkan ka qayb gelinay sida gaarka tartanka sideeda waxa weeyaan dadka naafada ah oo wheelchairka tartanka ku galayay oo waliba gaar ah haween bay wada ahaayeen dhammaan inta naafada wheelchairka aan kaga qayb gelinay intuba dumar bay ahaayeen sidoo kale qaybta kale waxay qaybta maqalka aragga ma ay maqalka dhagoolayaasha ayay ahayd oo iyaguna tartanka orodka 100 mitir ah ayay kaga qayb galeen sidoo kale waxa weeyaan ururada dhalinyarada ee aan dhisno oo waxa weeyaan si ay horumariyaan dhalinyarada iyo bulshada guud ahaaneed qayb bay ka yihiin oo waxa jira Somali Deaf Association ayaa jira kuwa kale maaragtay baahiyaha gaarka kala qaba sida kuwan dadka naafada iyo inaan sameynana haddii la yiraahdo waan ku tala jirnaa imka Somali Deaf Association xafiiska qayb kamid ah ay degan yihiin wixii ay u baahdaan oo maaragtay taakulayn haday noqoto waxyaabaha xafiiska furniture-ka iyo stationery iyo xodan annaga ka caawina marka kaalintii loo baahnaa yeena noqonin laakiin ugu yaraan waxaanu ka qabanay hawlahaas hadda kor ku socday waatan haddaan u leexano dhanka shaqo abuurista dhalinyarada waxaa jirta in dhalinyarada qoomiyadaha kale ay qabtaan shaqooyinka xamaaliga loo yaqaano ee deegaanka magaalada Jigjigaba ha ugu badnaatee
maxaad leedahay oo u diiday dhalinyarada Soomaaliyeed inay qabtaan shaqooyinka muruqmaalka ah doorkeesa ayaad ka qaadataan inaad ku dhiirigelisaan dhalinyarada inay shaqooyinkaas qabtaan kulley Soomaalida marka la yiraahdo guud ahaan dhalinyaro iyo dadka waaweyn haday noqotaba dhibaataynu ka qabnaa xoogaha shaqooyinka qaar oo waxa laga yaabaa dadka dibadda jooga iyo in lagu kala duwan yahay dadkan dalka jooga laakiin dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan aragtida laga qabo waxa weeyaan shaqooyinka qaar waxa laga yaabaa deegaanka dadka jooga inay waxa weeyaan bila camalkii ay aad u badan yihiin xagga deegaankeena uu ka yahay deegaanka shaqada ugu badan ay dhalinyarada kale ama qoomiyadaha kale guud ahaan ay u shaqo yimaadaan oo imika tusaalaan shucuubta koonfureed baa hadda xoogsatada muruqmaalka haday noqoto dhismaha qaybaha kala duwan haday noqoto xamaaliga haday noqoto hawlaha kale muruqmaalka u badan waxa weeyaan maalinkii waxa laga yaabaa dhalinyaro 150 gaadhaysa oo shaqo deegaanka u timaada inay jirto xagga dhalinyaradeenii bila camal meelahaas ay wada hoos fadhiyaan kulley hawshan waxay u baahan tahay hawl maaragtay in si ballaaran looga hawl galo oo oday dhaqameed haday noqoto culamaa u diin haday noqoto iyo hogaamintii dawladda haday noqoto in laga hawl galo u baahan oo aragtida laga qabo shaqooyinka qaarkood imika tusaale ahaan qofka xirfadda TVET-ka ama technical and vocational training dhalinyarada ka soo baxda oo u badan xirfad waxa laga yaabaa inuu plumber ama electrician ku soo qalin jabsho wuxuu ka doorbidayaa inuu xirfadiisii ku shaqeysto inuu xafiis dawladeed intuu shaqaale ka noqdo oo waxa weeyaan maaragtay mushaar sugo xagga laga yaabo hadduu xirfadiisa ku shaqeysto maalinkii dhowr boqol oo bir uu soo xareysan karo ugu yaraan 500 ilaa 1000 bir taasoo bishii dhaqaalihiisa ka dhigi karta 30,000 haday u badan tahay hadii kalena ilaa 10,000 xagga dawladda laga yaabo inuu bisha dhan uu qaato 3,000 oo bir oo iskeelka Ethiopia marka la eego mushaarkeeda ku jaangoan marka taas waa aragtida shaqooyinka laga qabo kulley hadda dadaalo annaga iyo xafiisyo kale ay khusaysa aan wadna way jirtaa dhalinyaro wanaagsan oo hormuud inay noqdaan oo aragtidan inay jabiyaan dadaal ugu jira waxa weeyaan iyaguna hawlahan ku guda jira si dhalinyarada kale ugu dhiiranaato dhalinyarada inaan mashruucyo kala duwan intaan u diyaarino aragtida ay qayb ka waxa weeyaan si loo bedel lahaa qayb ka noqdaan sidoo kale culamaa u diinka iyo oday dhaqameedyadu inay qayb ka noqdaan walow haddana lagu sii kala duwan yahay deegaanka imka meelahan beeraleyda gobolkeena u badan iyo meelaha xoolo dhaqatada waxa laga yaabaa inay aad u sii kala duwan yihiin oo goobaha beeraleydu shaqooyinka qaarkood aynan yeesin ayaad xagga qofka waxa weeyaan goobaha xoolo dhaqatada ka yimid oo shaqooyin badan oo heli karo unan u aragba shaqo oo ka doorbidayo kulli qayb waxa ka hawsha dhaqanka guud ee Soomaalida walow uu fiican yahay in la iscaawiyo qofkii laga yaabo inuu maanta aan shaxaad uu weydiisto iga helo 200 300 ama 500 xagga haddii uu shaqeysto 200 uu heli lahaa marka shaxaadkan Soomaalidu ay siinaysa laftigeedu qayb uu ka yahay in qofkii uu shaqo u arkay uu ka shaqeysan waayo wuxuu ka doorbidiyay inuu si fudud qofku wax weydiisto uu ka helo taasina qayb bay ka tahay kulli dadaalo guud oo aan wadna u jiraan laakiin waa shaqo u baahan in si ballaaran bulshadu ay uga wada hawl gasho waxaad ka dhawaajisay dhalinyarada wax bartay waxaa jira dhalinyaro wax bartay haddana la sheegayo inay wadooyinka shahaadooyinka ay la taagan yihiin shaqo la'aan darteed ma ka warhaysaan dhalintaas mudane ha kulli waan ka warhaynaa si guud ahaaneed shaqalayda marka la eego dalka guud ahaan ka jirta iyo deegaankaba waa mid aad u baahsan istiraatiijiyadii maaragtay ama siyaasadii shaqalayda lagu dhimi lahaana kulli guud ahaan dalka iyo deegaankaba waa la habeeyey dhalinyarada bila camalkana in wax laga qabto kulli qaab dhismeedka dawligu dhalinyarada deegaanka wax soo baratay haday u badan tahay 30% ama 20 buu qaab dhismeedka qaadi kara laakiin shaqooyinka kale ee haday noqoto ganacsiyada kala duwan in qayb laga noqdo haday noqoto in xirfad lagu shaqeysto in lagu hormariyo kulli siyaasad guud oo la dejiyay baa jirta wasaaradda dhan baa hawsha kaliya oo asaasan waa wasaaraddan science-ga iyo horumarinta xirfadaha la yiraahdo oo kulliyado ayaa deegaanka guud ahaan imka laga dhisay si dhalinyaro bil camal aynan u jirin dhalinta xirfad baa la beeray xirfadda marka la baro kadib iyagoo iskaashatooyin iyo waxa weeyaan maaragtay enterprise inta la iskugu xidho waxoogaha lacagtii shaqada ku bilaabi lahaayeen microfinance-ga deyn ahaan looga siiyo kadibna suuq abuuristiina maaragtay lagu xidho mashaariicaha kala duwan ee dawladdu sameynaysa iyo kuwa maalgeliyaashu ay sameynayaan si ay uga faa'iideystaan qorshe guud oo la wada ayaa jira
laakiin shaqalayda baahsan ee jirta si guud ahaaneed deegaanka waa mid jirta waana mid u baahan wixii xirfad soo bartay xirfadiisa inuu ku shaqeeyo wixii maaragtay cilmi kale soo bartayna cilmigiisa laakiin haddii xafiis un lasoo wada eego electricianku inta xafiis u fadhiisan karo ama plumberku xafiis u fadhiisan karo way adag tahay waxaa loo baahanya guri kasta oo biyo la gelinaya ama leyla gelinaya in laga shaqeeyo taana waa aragtidan markii dhaweyd kusoo sheegaya ayay qayb ka tahay marka ninkii xirfad electrician haystay hadduu wadada taagan yahay waxay u baahan tahay kolley diiwaangelin baan samaynaa anagu haddaan wasaaradda dhalinyarada dadka bilaa camalka wasaaradda shaqa abuurka ayaa iyadna jirta oo shaqadan qayb ka ah in maaragtay dadka bilaa camalka inta lasoo diiwaangeliyo xirfadahay barteen la diyaariyo kadib lagu xidho suuqaqa kala duwan iyo fursadaha jira dhanka xabsiyada deegaanka waxaa ku jira dhalinyaro fara badan kuwa soo dhammaysta xarigooda ma jiraan mashaariic loogu talagalay mataqaana si ay bulshada dib ugu soo laabtaan ama aysanba dib ugu soo noqonin xabsigii mar labaad iyanan ballaanaanin mashaariicda loogu talagalay laakiin way jiraan oo waxaa qayb ka ah qofka xabsiga markuu ku jiro dhowr xirfadood oo xabsiga lagu dhex barta ayaa jirta waxa weeyaan asluubta waxa weeyaan booliskan asluubta ee deegaanka ee maamulaha xabsiyada deegaanka ka jira waxay leeyihiin qaab dhismeed qayb ka ah xirfadtii loo barin lahaa kasoko cilmiyada kale ee qofkii ama maadiga ha noqdo ama diiniga waxaa jirta qaybta furnitureka iyo qaybta metalka ama waxa weeyaan alwaaxa kala duwan farsamadii lagu barayay iyo tan maaragtay biraha kala duwan marka qofkii markuu intuu xabsiga ku jiro waxaa laga yaabaa xirfadda furnitureka iyo waxaan intuu barto markuu soo baxa marka waxa weeyaan waxaa jira hay'adda adeega lacagaha yaryar ee deegaanka oo hay'adda deymaha u fudaydisa maaragtay dadka maaragtay dhaqaalahoodu hooseeyo taa haddii waxa weeyaan markuu qofkii xirfaddii isagoo wata uu yimaado in tiraba 3 iyo 4 iyo 5 inta la iskugu xidho hay'addaas deyma ay ka helaan nidaam saas ugu jira xirfadda laakiin ugu muhiimsan marka hore xagga ay kasoo dhaxlaan waa xabsiga ay ku xidhan yihiin oo hadday noqoto waxyaabaha la alxamayo oo biraha kala duwan ay hadday noqoto furnitureka labadaas ay inta badan u ballaaran waxyaabaha kale way jiraan laakiin saa uma sii badan marka qayb bay ka tahay shaqo inay helaan waa garta haddaan usoo dhaadhacno marka ay noqoto xilalka ugu sarreeya wasaaradda adoo hadda aad madaxa u tahay dhalinyarada iyo ciyaaraha doorkee ayay dhalinyaradu kaga jiraan si kale haddaan u dhigo anoo kula yara kaftamaya weliba odayaasha iyo dhalinyarada keebaa badan kolley guud ahaan africa marka la eego tirada waxa weeyaan dadka ku nool sida la wada ogsoon yahay waxaa badan dhalinyarada ayaa badan etoobiyana qayb bay ka tahay walow laga yaabo wadannada ugu dhalinyarada badan inay tahay deegaankeena marka la eegana waxa weeyaan qayb buu ka yahay taasna waxaa sababaysa kolley sida guud markaan life expectancy-ga africa guud ahaan iyo etoobiya iyo deegaankuba leeyahay maadaama uu kooban yahay markasta waxa weeyaan inay dhalinyarada badato qayb bay ka noqonaysaa iyo waxa weeyaan tirada dhalinyarada ama tirada dhalmada deegaanka iyo dalkaba ka jirta marka la eego dhalinyarada si guud bay u badan yihiin xukuumadda si guud ahaaneed haddaan etoobiya uga hadla iyo haddaan deegaanka uga hadlana waxa weeyaan waxaa hogaamiya waa dhalinyar wasaaraddeeda marka loo soo noqdana waxa weeyaan kolley aniga iyo 2 wasiir ku-xigeen baa jira labada wasiir ku-xigeen midaanu iga sii yar yahay waxoogaa mid baa naga weyn oo nin ciyaaryahan soo ahaan jiro xirfad oo qaybta sportiga haysta marka wasaaradaha kale markaad tagtana kolley waa inta badan waxaa noogu weyn baan odhan karaa haddaan kaftamo madaxweynaha iyo dhowr nin oo kale noogu weyn marka ahaan la eego marka dhalinyaradu fursadda maamulka ama hogaaminta deegaanka kolley waa wada dhalinyar inta badan waxaa hogaaminaya waa da'daydaas iyo in iga yar iyo in maaragtay waxoogaa iga weyn marka dhalinyaradu kaalintoodii maamulka si fiican bay qayb uga yihiin waa garta maasha allah dhanka federaalka haddaan usoo leexano sportiga DDS maxaad se oran kartaa xaggay kaga jirtaa marka la fiiriyo heerka federaalka mase jiraan ciyaartooy xulka qaranka inoo matala ama ku jira liiga Ethiopia ugu sareeya dalku marxalad buu kusoo jiray iska adag cunsuriyad iyo waxa weeyaan reero gaar ah ama waxa weeyaan qowmiyado gaar ah meel si gaar ah loogu nuujiyo ayay ahayd taasna waxa weeyaan deegaankeena si guud ahaaneed wuxuu ahaa meelaha si gaar ah loo gacan bidixeeyo waxaa la ogsoon yahay tirada deegaankeenu tira ahaan populationka uu leeyahay iyo baaxadda dhulka uu leeyahay
inaan marnaba lagu xisaabtami jirin oo xuquuqdii aan ku lahayn siyaasiyiinta dalka ugu sarreeya ama hogaaminta ugu sarreysa aan ka heli jirnay waa la yaqiinay. maanta ayaan waxa weeyaan xuquuqdii siyaasadeed aan haynaa weli. ciyaaruhuna waxay qayb ka ahaayeen, howlahaas bay qayb ka ahaayeen. way jireen dhalinyaro marar badan waxa weeyaan ciyaaryahanada kala duwan gaar ahaan kubadda cagta dadka ugu xariibsan ahaa oo dalka ina loo xushay, laakiin marar badan marxaladihii jiray iyo cunsuriyadii jirtay ayaa gacan bidixaynaysay oo soo riixasay. hadda marka la eegana kolley waxaa jira xidhiidhada ciyaaraha kala duwan. iminka xidhiidhka kubadda cagta dalka waxaa 9 qof baa guddi fulina, hal xubin oo Soomaaliya ayaa noogu jira oo Wiil Cabdirasaaq la yiraahdo xidhiidhka kubadda cagta, guddiga fulinta xidhiidhka kubadda cagta ee dalka qayb nooga ah. xidhiidhada kalena kolley 4 sano hal mar baa la doortaa. dadaal xidhiidh kasta aan qayb uga noqono, xidhiidhka kubadda cagta haddaan qayb ka noqono way fududahay dhalinyar badan oo deegaanka u dhalatay in la soo xusho, waayo ciyaaraha guud ee dalka waxaa maamula ee kubadda marka laga hadlo xidhiidhka kubadda cagta. xidhiidhka ciyaaraha fudud markaan eegno kolley hadda dadaal baan wadnay muddo 3 maalmood iyo 4 maalmood kahor waxaa nala joogtay Dharaarto Tullu oo ah gudoomiyaha ciyaaryahan maaragtay caan ah oo orodka lagu yaqaanay, iyo sidoo kale waxay tahay waa gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud oo orodada iyo bootinta ah. way noo timid kolley xukuumadda madaxda ugu sarreysay anaga waanu kulanay. ujeedada u timid waxay ahayd si loo horumarin lahaa ciyaaraha fudud, gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida waxay aad ugu fiicnaan karaan bootinta oo waxa weeyaan cid nagu gaari aynan jirin, iyagoona hadda xirfad iyo cilmi aan baran bay si fudud dhalinyaradu natiijo fiican ku keenayaan. orodadana qaybo waxaynu ogsoonahay Maxamed Faarax Anyaale dhalinyar badan oo Soomaali ah oo jinsiyad iyo dhaqan iyo wax badan aan wadaagno, qaarkoodna deegaankana salahaan ka soo jeedaan natiijada ay ka keeneen. dhalinyarada natiijada ay keenayaan tu lamida deegaankeena waa laga keeni karaa haddii la horumariyo ciyaaraha fudud iyo ciyaaraha kala duwan. marka imaatinkii gabadhaas qayb bay ka ahayd si loo horumarin lahaa ciyaaraha guud. marka si ciyaaryahan dalka uga dhex muuqda loo helo, ciyaaraha waa in hoos laga soo bilaabaa. waxa weeyaan kooxaha iyo ciyaartooyada lasoo dhisayo si wanaagsan loo soo dhisaa, fursadaha jira si ballaaran looga qayb gala. marka guud ahaan ciyaaraha dalka ka muuqashadeedu hadda unbay bilow noo tahay, laakiin intii hore waxa weeyaan siyaasaddaasaan uga qatanayn umaano qaybtana uga qatanayn. dhalinyar badan oo dadaal fiican wadayna waxay ku kaliftay inay cunsuriyadii ka jirtay intii tahriibaan wadannada Sweden iyo wadano kale u ciyaara hadda oo dhalinyarada deegaanka u dhalatay ah, walow da'yarta inta badan qayb ka yihiin. waa gartay ma jiraan ciyaaro la qabto oo u dhaxeeya 9 gobol ee dowladda federaalka? qaab dhismeedka guud ee ciyaaraha marka la eego wuxuu ku salaysan yahay waxa weeyaan kooxo kala duwan. si gaar ah marka la yiraahdo deegaanada ciyaaro u dhaxeeya 9 deegaan ma jiro, laakiin waxaa jira kooxaha deegaanada ka soo baxa oo darajada koowaad ah oo anaga cidinagama jirto. haddaan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala inaan 4 kooxood oo darajada koowaad ee dalka qayb ka noqota aan sameeyno. haddii Premier League dalka inaad qayb ka noqoto aad u baahan tahay waa in kooxaha darajada koowaad ee deegaanka ay jiraan. marka deegaan kasta kooxaha darajada koowaad 2 kooxood ee ka soo baxda ayaa heer qaran inta u gudubto Premier League la qaban. darajada dhexe marka la eego iyaduna taasun bay la mid tahay. waxa weeyaan da'yarta marka la eego waxa weeyaan waxa jira ciyaaraha guud ee da'yarta deegaanada la yiraahdo. marka taa qaab dhismeedku kuma salaysnaanayo qaab dhismeedka dawliga oo deegaan kuma salaysnaanayo, laakiin hadba kooxaha ka jira goobtaas ee sida joogtada uga qayb gala tartanada ayay ku xidhan tahay. marka mararka qaarkood dad kooxo badan aad leedahay si ballaaran ayaad uga qayb gali. haddii 2 koox iyo 1 koox aad leedahay wax laga yaabaa 1 koox. marka ciyaaruhu way jiraan, waxay u jiraan nidaamyo kala duwan oo iyadoo kooxa iyadoo da'a, laakiin magac deegaankaasi deegaanka ma deegaanba laga yaabaa 10 kooxood inuu wato xagga deegaan u wato. 1 koox ma 2 koox oo kolba kooxaha ka jira ayay ku xidhan tahay. marka ciyaaraha guud ee jira waa kuwa qaab dhismeedkoodu caynkaas u yahay. markaan fiirino dhanka shaqooyinka federaalka xukuumadda hadda jirta markii ay timid waxyaabihii ay ballan qaaday waxaa ka mid ahaa inaad soo dhicin doontaan xaqa Soomaalida kaga maqan dowladda federaalka markay noqoto weliba dhalinyarada iyo shaqaalaysiinta. arrinkaasi maxaa idinka qabsoomay mudane? dadaalkii xukuumaddu ay ballan qaaday maalinkii isbedelku dalka ka dhacay qayb ahaan waxa uu ka hirgalay oo inaan xuquuqdii aan ku lahayn federaalka
kuraasta ugu sarreysa ee dalka maanta waxa weeyaan laga arrimiyo hadday noqoto golaha wasiirada iyo hadday noqoto maaragtay golaha sharci dejinta ama baarlamaanka qaybaha ugu muhiimsan baanu qayb ka nahay taasina waa dadaalkii xukuumadda markaan usoo noqono xagga waxa weeyaan shaqaalaha civil servantiga hoose waxaa dadaal badan la geliyey aanan ku guuleysanay hay-adahan federaalka ah oo imika tusaale ahaan telecommunicationka dalku waa qaab dhismeedkiisu waa heer federaal deegaan kasta hadduu ka jiro iyo waxa weeyaan maaragtay leybku waa saas oo kale customka waxa weeyaan dalka ka jira isna waa heer federaal qaab dhismeedkiisu hadda ka hor dhalinyarada soomaaliyeed ee ku jirta way meelaha qaarkood umayn jirin meelaha qaarkoodna aad bay u yaray marka imika telecommunicationka dalku xaruntiisa jigjiga markaad tagto awal waxaa laga yaabaa dhalinyaro qowmiyado kale unbaa ka shaqogeli jiray oo waxa weeyaan fursadda deegaankeena uu helayo way yaray maanta haddaad tagto dhammaan waxa ka shaqeeya intooda badan waa dhalinyaro deegaanka u dhashay oo fursaddii si gaar ah dhalinyarada looga faa'iideeyo qaybta quwadda korontada markaad tagto dalkana waa saas oo maareeyaha guud ee iminka deegaanka soomaalida haystaba waa wiil soomaali ah oo injineera muddo dhaweyd dadaaladii badnaa ee la sameeyey hay-adaha kuwa nagu dhex yaala deegaanka ayaa farast marka hore culayska aan saarnay waayo inaad hesho dhalinyar adsaabo ka howlgasha waxaa ka horeynaysa institutionkii federaalka ee goobtan ku yaalay inaad qayb ka noqoto kan haddaad qayb ka noqoto inaad kor socoto way fududahay imika qofka taliyaga deegaanka xaggan qayb ka ah inuu heer qaran u gudbo way fududahay qaab dhismeedkiiba ku jiraa kor socoshadu waxa weeyaan culayska xukuumadda iyo kolba fursadda jirta si looga faa'iideysto marka waxaanu samaynay dadaalo badan adsaaba markaan imika eego waxaanu ku leenahay golaha fulinta ee magaalada adsaaba waxa weeyaan kolay waxaa noogu jirta hal xubin baanu ku leenahay oo hadda kahor waxaan ku lahayn aynan jirin marka loo soo noqdo waxa weeyaan qaab dhismeedka adsaaba ka kooban tahayna waxay leedahay wax qaab dhismeed gobolada u eg oo ilaa 9 waxa weeyaan wax la yiraahdo maaragtay subcity oo caasimadda loo qaybiyo subcitiyada marka la eegana hal subcity oo adsaaba kamid ah ayaanu si guud inagu aan gudoomiyaha uga nahay oo haysanaa marka la eego degmooyinka adsaaba ka kooban tahayna qaab dhismeed ballaaran oo waxa weeyaan gudoomiyayaal leh hogaaminta nabadgelyada leh qaybaha kale adeeg bixinta leh oo gabdho iyo wiilal dhalinyaro hadda soo qalin jabiyay iskugu jira oo qayb ka dhignay oo ka howlgala ayaa jira marka qaybo badan dadaaladaas ilaa hadda waa la wadaa qaybo kaloo badan oo dhiman oo in laga howlgalo u baahan way jiraan hadda ka hor carqaladda weyn luuqadda ahayd oo luuqadda axmaariga ayaa lagu shaqeeyay marka la eego institutionska federaalka laakiin hadda waxa weeyaan 5 luuqadood in dalka si guud loogu shaqeeyo oo luuqadda Soomaaliga ay kow ka tahay marka laga yimaado axmaariga lagu shaqeynayo oromada iyo Soomaalida iyo Afarta iyo Tigreega ayaa qayb laga dhigay marka taa hirgelinteeda hadda la bilaabana waxay fududeyn doontaa dhalinyar badan oo Soomaali ah inay goob kasta u shaqo tagi doonaan ugu dambeyn saamaynta coronaviruska caabuqa corona saan wada ognahay weli fara bacan ayuu adduunka ku hayaa weliba geeska Afrika waxaa hadda socda ciyaarihii sida aad goboladaas aad ka dhawaajisay goobaha dhalinyaradu ay isugu timaado sida meelaha shirarka iyo garoomada waa la buuxaa wax taxadar ana ma jiro dadku ma qabaan maaskaraatooyin garbaha ayaa la isku hayaa anagoo idin cudur daarayna oo og Soomaalidu in aysan ay aad ma aragtay aysan u raacin ama aysan u nugleyn inay raacaan sharciyada bal nooga waran dhanka wacyigelinta COVID-19 ka dhankiina maxaad ka qabanaysaan kulley marka la eego guud ahaan geeyga Soomaalidu degto goob kasta ahaatee taxadir la idaw hawshan covid ku aad bay u jirtaa oo culturally waxyaabaha jira waxa weeyaan ayaa inta badan saameyn ku laga yaabaa dadku inay yiraahdeen waxaanu ilaahay noo qorin naguma dhacay aragti ah oo waxa weeyaan taxadirkii la iska dhagatiro ayaa si guud ahaan jira deegaankuna kale qayb wuxuu ka yahay deegaanada Soomaaliyeed ee sida guud jira taxadirka kale kasokow salaantii baa sideedii iska ah oo mararka qaarkood aad sooranaysaa dadku ma xinxin bay isku salaamayaan صح awal qof aan ku salaami jirin baa xitaa laga yaabaa gacanta inuu ku soo fidiyo oo mobilkii baad ka baqasaa oo ku yiraahdo laakiin dadaal badan oo waxa weeyaan la sameeyay way jirtaa wasaaradda caafimaadka deegaanku si gaar ah ay dadaal markasta ay ugu jirtaa laakiin isdhigashada guud ee dalka deegaanada Soomaalida dhibaatada ku haysa kulli deegaankana qayb ay ka tahay
muddadii ugu horreysay dadaal badan baa la sameynayay, wacyigelin badan, wasaarad kasta markaad gala safar xalkii baa hor yaalay, face mask qof aan xidhnayn inuuna soo gelin baa laga dhigi jiray. iminka isbedel waxa weeyaan muddadii corona dib soo laba kaclayena dadaallo iyo awaamiir xukuumadda iyo cabinetka aan kusoo saarnay baa jiray inaan goobaha adeeg bixinta adeeg aan cidna la siinin hadduu qofku face mask uunan xidhin, goobtii adeegga uunan gelin. institutionska dowladda marka adeegyada loo doonanayo waa qasab in la xidha, waana la xidhaa, laakiin markii goobihii kale ee public la iskugu imanayay la eego taxadirkeedu iska yaraya. marka xafiiska dhalinyarada markaan nimaado, iyadoo baaxadda dhalinyarada iyo baaxadda Soomaaliyeed la ogyahay dhibaatada guud ee sheegayna ay jirto, waxaa jira dhalinyaro kala duwan oo isxilqaamay oo wacyigelinta hawshan inta badan isku daya, walow waxa weeyaan qaadashada bulshadeenu ay iska liidato, laakiin dadaal guud oo wacyigelinta dhinaca wacyigelinta coronavirus-ka aan ka samayna ayaa jira. dhalinyaraduna degmooyinka kala duwan iyo magaalooyinkaba ay ka sameeyaan, wasaaraduna hawshaasay isku dabaridaa si guud ahaan. mudane aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa wareysiga guud iyo sida hufan ee aad noo siisay akhbaarahaasi ku saabsanaa wasaaraddaada gaar ahaan iyo weliba dhalinyarada deegaanka. daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa mudane Cumar Siyaad Ibraahim Nuur, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo aan ka wareysanaynay waxqabadka wasaaraddiisa iyo xaaladda guud ee dhalinyarada deegaanka. mudane aad ayaad u mahadsantahay. adiga ayaa mudan Cabdiraxmaan. daawadayaal, inta aanu barnaamijka mid la mid ah aan dib ugu kulmi doono, aniga iyo wasiir Cumar waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.